xalacada marka la yidhahda marka waxaa ugu badan oo dagaalkooda dhalay intaa markii laga soo tago waa geela weyne oo hadaaga uudun yahay isaguna ahaa waxyaalaha la xalaasaday in la dhaco oo aysan ceeb ahayn in la dhaco oo ninku inuu hadaaga geel uu doonto ay waajib yani ku ahayd markuu soo dhacay aana la yaabi jiray laakiin qofku hadduu inta duulo ari iyo lo iyo soo dhaco ceeb weye dhaqanka soomaalida ayay ahayd marka iyadana waxaa loo hayaa rag baa haddii aa la kuudoon yahay ninka cali dhuuxda odhan jiray oo gami jiray oo intuu geel ka soo dhacay niman wadaadaah ayaa laga daba yimid oo loo ergeyo waxaa layidhi waxaad yeeshaa cali dhuuxo geel celi markaasuu yidhi gabadheer buu tuliyo wuxuu yihi ninkastoo xadareeyaaba waa u xusul duubee waa geela markaasay maxamed buu ujeedaa col ahaayeeno wuxuu rabaa inuu yahdo sayidku waa geela waa dhacaa nina kama cilmi badna isaga ninkastoo xadareeyaaba waa u xusul duubaaye sayidkii culimada kalaa xeelado xaasid ku ahayde sayidkii wadaad oo dhan xiray welis xalaaleyn xaaraan hadduu yahay maqdaca xilo ma qaadeene aakhiro xisaab ma laha geen oo xaqula sheeg bui aakhiro xisaab ma laha geen oo xaqula sheegi xoolaha kaleeta isagu waaba kala xeel xaasida kitaabkuna idiin ma ay xaraamayne haddaan xaajiyadu weyareen xil uma duuleen in cabdulla xasan baaba weyaraya maxaagee joogaa buu yihi adigoo wadaad oo sheekha marka waxyaaha lagu dagaalami jiray geela ayaa ugu weyn marka raacatada layihahdo anigu aan aada ugu dhun daroolo ka dambeysay waxaa jiri dad la ilaalin jiray oo gaalada ku jira oo aan la dilin oo aan wax la yeelin sida wadaadka kristaanka oo kale oo isaga jira meesha wax ku caabudo oday weyn oo gaboobay oo aan dagaal ku jirin dad saas oo tiro badan caruurta inaan lalayn waxaasoo dhan waa dhaqankaasina waa soomaalida mararka qaarkood waa ku xadgudbi jirtay oo waxaa jira madan la yihahdo laba qolan ka dirata la yihahdo waa sakiin gowrac sakiin gowrac waa dagaalka meesha ugu dambeysa ayay ahayd laakiin wax lagu mar walba dhici jiray ma ahayn haddii la dagaalamo sida qofka la yaqaan oo kale oo caanka ah oo kale lama dili jirin haddii aan la dilinna waxaa laga yaabi yani waxaa suurageli jirtay qofkaas in lagu nabdaba oo wixii laysku haystay sidiinta qofkaas lagu iloobo ninkaa weyn oo la daayey in lagu iloobo ayaaba dhici jirtay dumarka lama dili jirin iyaga laftooda marka sidaa darteed waxay samayn jireen oo markii ay laba qolo dirirto in dumarka laftooda la adeegsado xagga intelligencyga wardoonka maxaa yeele lama dilahayo la dili maayo oo yani yani waa laga xishan jiray ee caruurtu sida oo kale haddaan sakiir gowrac jirin caruurtii beerleyda waxyaaba fara badan ay kaga duwan yihiin xoolo dhaqatada marka ugu horeyso dadka xoolo dhaqatada dagaalkooda aada buu u fudud yahay isla markaana waxa ay aada iyo aada u jecel yihiin weliba inay ku faanaan haddii ay dagaalkaasi isu geysto dhibaatooyin fara badan haddii qolo xoolo fara badan ay soo dhacdo way ku faanaan dhacaasi haddii ay wax badan ay soo laayaan dilkaasi iyo dhibaatooyinka ay geysteen sidoo kale way ku faanaan waxaana loo aqoonsanayaa beelba beeshay ka shar badan tahay inay iyada ka magac dheer tahay ama xataa dhinaca maaragtay dadnimada iyo jiritaan ahaan iyada ay ka muuqaal dheer tahay dhaqanka beeraha dadka kasoo jeeda wax la dhaco waa ceeb nin allaale ninkii isku daya inuu wax islaameed intuu laalo uu ku qaato ama si xooga ama si xeelada waxaa loo ceebeeyaa si aanan xisaab lahayn waxaa jiro xiliyo u gaara oo iyaga badanaaba ay kusoo bandhigaan ninka xumaanta ku kaca ama nin dila ama gabar xumeeya oo maaragtay ama xoolo islaameed xado badanaabana waxay dhacdaa sanadka marka la gaaro oo inta fara badan dabshidka iyo istunka iyo waxyaabaha caada dhaqameedka ay leeyihiin kulli waa masrax ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ninkii wanaag sameeyana lagu amaano ninkii xumaan sameeyana lagu dhaliilo oona lagu cambaarayo matalan hadda ka hor waxaa dhacday odayaal ay noo sheekeeyeen niman baasisin waxay kasoo xadeen tuulada yidhahdo kalar waa loo kaadiyey waxaa mar allaala markii la gaaray sanadka ayadoo weliba oo aan qolo weliba qolada kale ka cadoonaynin ayaa gurigooda hortooda inta la istaago ayaa waxaa loo shirbi jiray si dadkaasi loo tuso waxa ay yihiin dadkaasi sanadkaasi waxay ku kaceen markaasa waxaa la yidhi
wiii iyagoo la hortaagaya nimankii ay soo xadeen sisinta ayaa waxaa layidhi kalaf ogaadka kuwii kintaalka keeneen, oo kintaal sisin bay soo xadeen oo markaasay madaxa kusoo qaadeen oo waxay keeneen magaalo kale oo ay ka iibsadeen. markaasaa lai kalaf ogaanta kuwii kintaal ka keeneen ayaga kuwaan kugtooda maaka kanaanta lagu karaamayay, oo madax adka oo sisin loor dhan ama kintaal lasay madaxa uga soo qaadeen. ku taa keliya maahane, xataa waktiyadii oo xataa ee hadda dowladnimada iyo waktigii la qaatay, xataa dadkii khaladaadka xataa oo sameeyey oo dadka qaarkood oo mas-uuliyiin noqday ayaa waxaa jirta rag saasoo kale loo eebeeyo, wax dadka loogu talagalay isay qaateen ay ku isticmaaleen. markaasi ka bacdi ayaa hadda maanta waa lasoo qaatayo dadka hadda deegaanka oo aan dhulbeereedkan aada sacaanka u ahay shabeellaha hoose ka tirsan u ahay, waxaa la yidhi reertiis bocorow maa beri ku baxayo. ninka wuxuu u dhashay nin tuulo la yidhaahdo bocorow, kambaasaynimadiisa baabuur arahaya la yidhi. markaasay ninkaan matacbadaha markuu baabuur dhan beriid uu rarahayo ma beertiisa uu ka baxay xoolaha islaamadna kuu qaadanayo? maay faham sooma, dad waxay ahaayeen aada laqdabada uga soo horjeeda wax kastoo xumaan. maanta dadkan meelahan degan maamaa waxay qabi jireen layidhahda arda walan dahab, hadda waxaa u yimid bahay beelshaan maqab, xataa cadaalad darada xataa way uqiildayeen aan nimankaan xoolo laqataba. markaas yiri si dhaqankood wuxuu kuleeyahay faqi tawkiika ma jana tago, nimankaana waxay leeyihiin talka toobada aday hadlaysaan, wax raagaara kuma sama, waa degdegayaan mar walba. kana wuxuu kuleeyahay wareer cawaalo waa baristaa waay faham soomaa. kan wuxuu leeyahay ma garatay cankaanuu ku cunay ama ku ciilay haddii sidoo ugu waayo, kan wuxuu leeyahay ma alla ulbuuxiyo. xataa marka waxa waaye sida loo xalin jiray problemkooda aada u kala duwan yahay. nin baa wax dilayaa suu orday wuxuu u gelayaa ninka yaraanka, beesha waxay leedahay curad yaraan dhaafaan ma garatay, ninkii yaraanku uu tagaya gogosha yaraanku u galaya lagu leeyahy, bal yaraankii soo wado ayuu gurigii wax laga diray uu keenaya, waxay leeday ninka yaraan gadaashiisa u galay afar afaran wadnaha la cafiyo. maanta afar afartii xataa dad leeyahay hala sarfa la sheegaya ma garatay, oo lamaha la sarfa lamana hala daayo. marka aa kulli xal dhaqanka hadda wax badan baana isbedelay, horeyna isku mid ma ahayn, dhaqan nabad ku dhisan iyo dhaqan farooji ku dhisan ayay kala ahayn xoola dhaqatadii kan beeraleyda. beeraleyda markastama iyagaa dulman aha, mise mararka qaarkood way dhici jirtay in ay iglatood wax dulmiyaan ilaaja xoolracatad wax maxade waa dhacdaa marka marka dhicintuna ceeb ma aha ragcatada marka la yidhaahdo inaad geel dhacdaa ceeb maaha, lakin ado dhacda iyo ari dhacda waa ceeb. macalimo baa su-aalaha iska lahay, laakiin markaa dhexdeena xawaayara meesha ku jirta nimankan dadka inta u duula soo dhacaya oo haddana meel alle meel ha soo dhacaya laba sababood midood ii sheeg waxa ku qasbay inay niman ceyl oon waxba raysan yihiin oo nolooba ayan ka xirin xoolaha islaamiga iyo niman dabac badan oo keligoodina wax yeeshaan raba inay yihiin ii kala sheeg labada. waa ku kala sheegay waxa weeye ninkan damacu binaadanku dhan buu ku jiraa, qolo ka danac badan qolada kale aan u garanmayo, qof qof waa la arkaa, qof ka danac badan waa la arkaa. laakiin qofku markuu anu waxaa dhaca waxaa keenaya waxa weeye waa baahi marka waxa weeye inan bacsa awlka dhashay aarankii wadata akhirana maan geen lahayn lama ammaanayn maxaan idinla awlaadsada awl ma dhaansado gabaytaa wey shatiga maha isu yidhi xagee fadhiisaa muwaadaan la joogi karaa marka waxa weeye nimanka waxbay dhacaan nooyaan wax maxadaan dalxo oo taxatoy iyo dhicid labaduba waxa waaye waxay ka siman yihiin waa dembi la galay oo xoola islaameed la qaatay. horta waxa waaye imaan allah urubuuxiyada oo annaga beeraleyda ay qabto ayaa horta waxa waaye waxay xakamaynaysaa damaca dadkan oo yaanba lagaa xoolo badnaanin yaan lagaa roonaanin ee ayada gashay laftirkeeda waxay saameyn ku yeelatay meelo fara badan ayay lugta la gashay. dhaca hadda geelaan dhacnaa hadda saaxibkan ilaaja u yiri geeli markii la waayo waa kan magaalo markii lasoo galay baabuurtii la dhacayo guryihii la dhacayo beerihii la dhacayo ummadii la dhaci waa socdaa ereyii dhacle waayo marka ma waxaan wax halaalaynaynaa dhacasiniisaba waa fiican yahay inuu la yidhaahdo marka beeraleyda maxay dhacaan weli ayaa la dhacoonhaya cambahoodii beerahoodii ayaaba loo soo dhigtay marka iyaga leway weli ma gartay oo ninkaan waxuu bataagan yahay dhigtaan waxay maqashadahay waa arkayaan dhaci la sheegi jiray dhexdaan ka joogna uu leeyahay asaaba maanta ay soo gaartay shuftaa la sheegi jiray meesha waxaa ka xagga boqoladaasi beeraha waa xukunkooda wasaacadda waxaa la yidhahha dhulku dadkoo dhan waa baxays misr bayay dhulku dadkoo dhan waa baxays
ishaasan niman baan dhigtaa ya marka waxa weeye sida magaalada oo marka loo cabirayo qof walba 100 mitir leedah ayaa kaliya lagu kala bixi karaa maana hadii ay xaaladu tahay maaragtay midaan kale waa maaragtay waxa dagaalka keenaya waxaan rabaa marka colaadihii xilligaas diri jiray hadda colaadaha xilligan jira colaadaha xilligan jira waxay kaga duwan yihiin odayaashii dhaqanka xilligaas diri jiray odayaashii dhaqanka hadda jira waxay kaga duwan yihiin anna horta odayaasha ku isbedbedelayo waa kuwii barkoodii horeba maartay hal meel ayaga aanan ku sugnaan jirin ee socotada ahaa laakiin dadka maguurtada ah ama xeebaha deganaadaano ama deganaadaano dhul beereedka weli xeerkooda kiyaa u jiro akhyaartii way jirtaa uldaluudii waa jiraa nabadoonkii waa jiraa sheekhii culimada waa jiraa weli sidiyaa loo xushmayaa gabadhaada adiga aad dhashay markaad bixinaysid caadadii iyo dhaqankii oo islaamka aan ka hor imaanaynin weli sidiyaa u jirtaa wax kasta oo laysku tixgelin jiray beerahooda ayaga ay leeyihiin ayaa sheekhii ayaga oo ayaga diinta u hayay waxay aaminsan yihiin inuu isaga uu u idmo u yidhaahdo sanadka markii la gaaro si waqaalo loo helo beeraha hal mar maanta hala wada shafo tacabka hal mar hala wada bilaabo ma garatay weli nidaamkii zakada hala sii maaratay sheekha ha loo geeyo hala iskaalmeeyadii weli laakiin waxa waaye waxaa hadda aada maaragtay oo usoo qarqiyey oo dhaqankii ilbaxnimada iyo xadaaradda huwanaa oo inta fara badan adduunka laysku raxsan yahay ilbaxnimada dhinaca dadka wabiyada agtooda dega iyo dadka xeebaha dega ayaa ah maaragtay kan asali asalka ah oo sida uu tilmaamay bakhayr allaha siiye maaragtay salkadare haddana waxa waaye meeshii waxaa yimid dadkaa badan iyo biyo kaa badan waa ku booban ma gartaya dhaqankii jiray ee rasmiga ah ee xadaaradda ku dhisnaa ee diintana maaragtay waafaqsanaa mid maaragtay oo wata nin acraabi ahaa ma gartay oo isaga dhaci agtiisa waxba aanan ka ahayn oo haba yaraatay qof la dilo oo aan waxba agtiisa ka ahayn naf islaameed maaragtay xafdaro oo maaragtay oo loogu duuro oo dulmi la sameeyey oo aan agtiisa waxba aanan ka ahayn iyo waxaa marka hadda laysa saaray nin haddii la yidhaahdo allaha allama yahay laa ilaaha ila allah maxaad i ehbihaysaa uu dhihi jiray oo haddii isaga uu maagan yahay xataa qofkaas inuu dagaal ugu soo duulo uu ka joogsan jiray ee maanta uu afar afartan kuu maraynaa karaa leh haddii la yidhahdo ii mara i qiilay ma gartay marka hadda waxa waaye dhaqankii soomaaliyeed ee awalba multiculture ahaa ee aan hal aanan ahayn ayaa hadda waxaad moodaa inuu dumaneyd gareen rabo ama inuu qabsan rabo dhaqankan ay la yimideen dadkii xoolo dhaqatada ah oo magaalada soo camiray si xoog lena hadda ay ku socdaan oo ayaga ay ku farad yeelayaan tan kalena manaahijtii waxbarashada oo hadda maanta waa joogaan asaatiradii oo akademiyadii aqoontii fanka iyo suugaanta ee weliba soomaaliya dadkii wax ka dejiyay oo maanta ustaad kadaran uu kamid yahay ustaad laajaana maanta raggii qiimaha lahaa ay kamid yihiin waxaa aada loogu eexday kan xoolo dhaqatada ayagiiyaa lagu abamiyey lagu anqariyey xataa wiilkii beeraleyda ah waxaa la barayay gabayada qamaan bulxan maaragtay salaan carabi sayidka ma garatay weygiisa laashin bagadaw iyo ma garatay maaragtay maaragtay laashin maaragtay coonka iyo laashin maaragtay maaragtay xamzow iyo ya ma garatay waxaanoo dhan ma garatay ya weli ilaa iyo tan iyo laga soo bilaabay hiiraan adiga aad kisimaayo adiga aad ku gashid dhaqankooda literaturekooda wax allaale wixii ay lahayd ilbaxnimadooda waxoo dhan waxaad moodaa in ayaga dhan layska tuuray xataa af soomaaliga waxaa la yidhi wixii laga waayo af soomaaliga ha laga doono carabiga layskuma dayin xataa in laga raadiyo baydhabo laga raadiyo in buur laga raadiyo in bakool laga raadiyo masalan hadda ka hor anaga waxaa jirtay waxaa la yidhi ja lama helayo af soomaaliga oo xarafku dhamaanayo hal habaa la helay halkayna wuxuu noqday xaj hadduu xasuusto ustaas kadare ayna symbosium jaamacadda la qabanayay ahayd maya waa jirtaa waaye keenaa la yidhi masiday ku noqotay waxaa la yidhi laashan beerley wuxuu yidhi bad keensataa iyo bakil duugataaba bilis waxaa anagii beer abuurto magarta baj waxa waaye waa mid ka yar maaratay jawaanka waxaana ka weyn maaratay loor yaraha marka kadib af soomaaliya xataa waxbay ugalleen ereyo fara badan abta iyo abta ayaa isleeyay nin gabar iyo wiil
maartay oo isoo amaatay ina mid walaal shaqo dhashayna waxa leedahay abti asayna ugu leeyahay abti erey aysan la iraada jir lama doonanin waxyaabo fara badan oo waxaa jirta oo dhinac keliya loo xaqlinayo marka waxaan ka digaynaa maadaama baahdi waxbarashada aan ka soo jeedo in manaahijtii waxbarashada lagu noqdo gaba yaraan colaadaha keliya ee ayagana salka ku hayo ee aan nabadba shaqo kulahayna in haatan la yareeyo oo la qaado nabadaanaas nuugle iyo la baro maartay dadka iyo maaratay nabadda maxaad ku nacdeenin iyo ka naagsiina iyo waxyaabo fara badanaa jira dadka.